وزيرك وزارد إسكارتين تأي تكنولوجيا دقران كسومي اللان يحلكو كالوريجي أغاسمي هوري وزارد إسكارتين تسومي اللان يأغاسميها عصوب يأو دوان مدحوينها سومي اللان صومك عابل حلكاسي مناسبة الحلوريجي انتا يأو حاو قورينا دلقجي دي حبين كميدا شقالها وزارد يميد كميدا شركة دا إسكارتين تا كواس او سي سوغوتي أغاسمي هوري سونا دوي أغاسمي عصوب saddexda sano ee dambe waxa shaqaalahan joogay wuxuu ahaa masuul degan dadnimo leh dulqaad leh wada shaqayn leh agaasimays warsan xasan waxaan u rajaynayaa nolol wanaagsan iyo mustaqbal fiican iyo halka maanta uga tagay meel ka wanaagsan insha Allah taabadalkeeda agaasimaha guud ee wasaaradda iskaarsiinta mudane khayr raasmaan agaasim waxaan ku leenahay ku soo dhawow wasaaradda iskaarsiinta tiknoolajiyada ku soo dhawow wasaaradda dhalinyarada agaasimii hore waxaan u rajaynaynaa guul waxaan runtii ugu mahadnaqaynaa muddadii aan wada shaqeynaynay inuu noola shaqeeyay si aad u qiimo badan leh oo runtii ay ku dheehan tahay hawlkarnimo iyo wada shaqeyn iyo ixtiraam iyo qadarin waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub khayre cismaan caafi oo isagana hadii aan nahay shirkadaha isgaarsiinta aanu kula shaqayn doono sida ugu wanaagsan dhankiisa waxaa halkaasi hadalka jeediyay kana waramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay agaasimihii hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Yuusuf Farsama Xasan ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo xilkani igmaday inaan qabto sanadkii 2022kii bishii 10aad runtii maanta oo ah bishii muxuu ahaayey 8-2024 gartay inuu iga nasiiyo xilka sida aynu ognahay dabciga ama waajibaadka shaqo ee qaranka ayaa ah hadba qofkii igmada qaban kara in loo dhiibo qofkii muxuu ahaayey kalena laga nasiiyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan kale u mahadnaqayaa dhammaanba shaqaalaweynaha wasaaradda umuddadii aan wada joognay si wacan aan u soo wada shaqaynay iyo wasiirka wasaaradda oo muddo sanad 9 bilood soo sheegay ku dhowaan wada shaqaynay muddadii wasaaraddu jirtay muddadii aan xilka hayay muddadii agaasimaha guud waxa wasaaradda ka hirgaray mashaariic kala duwan iyo xeerar kala duwan iyo muxuu ahaa qaybo kala duwan oo shaqooyin fara badan aanu qabanay shaqooyinka waxaa ugu horreeya mashruuca nidaamka casriyeynta adeega dowladda ama e-governmentiga loo yaqaano adeegaasi wuxuu ka kooban yahay 3 qaybood waxaa ugu horreeya casriyeynta emailada dowladda oo ah halkii ugu horreysay aanu ka duuleynay dowladdu yeelaan emailo ay gaar u leeyihiin oo ay mas-uul ka tahay wasaaradda isgaarsiintu oo dhammaan emailada ay security-gooda iyo dhammaanba ayuu muxuu ahaayeen adeegyadeedu u dhammaystiran yihiin agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliland soo magacaabay xilkaasi khayre cismaan caalim oo dhankiisa makarafoonka qaatay ayaa la kabariyey inuu ku asturo xilkaasi sidoo kalena shaqaalaha ka codsaday inay la shaqeeyaan awalan waxaan u mahadcelinayaa allah subxaanahu wa tacaala oo ina siiyey nimcooyin fara badan oo ina soo koobi hayn ay ka mid tahay amniga iyo iimaanka iyo xilwareejinta iyo xafladda maanta aynu amniga iyo nabadqabka ku fadhino waxaynu leenahay alxamdulilah suma alxamdulilah mahadal labaad waxaan jecelaa inaan u celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii gartay inaan ka mid noqdo adeegyaasha qaranka isla markaana ii magacaabay inaan noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda mahadal labaad hadda saddexaad waxaan u celinayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ugu horreeyo wasiirka mudane Axmed Yuusuf Idris iyo agaasimihii hore mudane Yuusuf Warsame Xasan Cawad waxaan kaloo uga gudbayaa waxa weeye in ay aad igu soo ducaysaan xilkan in Ilaahay ii fududeeyo waayo
سلفكو وحي ادعى انترين قفك حلو مقعابو مهم بليين تريني ويدعى انترين ويوا مسؤولية علوس وقفك إلهي أفضل وحلك هذا كبح كره وأمانة مخلوقاتك كالديدي آدنه قاطي مركا يدنا وحان دكعود سنة يا إنا مارتي يقصد دعيسان وحان كالوه يقنا كعود سنة يا شغالها إني إلا شقيان سيدا وقوها بون سيدا وإلا شقيان مزولين تك إقه الرئي أقاسم ياش أقاسم يهوري كويكه الرئي دمان بين يدنا سيدا إلا شقيان أيان كعود سنة يا أنيقنا إن شاء الله تعالى وحن بلان قاضي إنان سيدا وقوها بون وقوه فن وقو أديقو قران كيغا وزيرك وزارة إسكارتين تأيى تكنولوجيا قرأك سوميلان دكتر أحمد يوسف ديريس ويساقو حلك أوكال وريتشي أيا كلادر دارميه أغاسيما عصوب إنو حلك أوكا صوبحو أسيه فنان إيا شغوناك أي كوديهان تهي حلك وسيساقو تي أغاسيمي هوري ألان أوكا بريه إنو ميل خير قفتي جيو مان تهي نجوبنو تاريخ تهي طبانكي بشي سيديدار لابدو كوني أفريا لباتنكا وإنو فردنا حفلتنا سيدا قروح لطنان لوسو أغاسيمي يعني حلك كل كلوري جينا قاسمور وزارة إسكارسين تا مدن يوسف ورسام حسن يا قاسمها وصل مدن خير اسمان عالين وقرن يوسف أنا وقت بدنا صور الشقيني أنا وحن حلك كلوري جي صدق حيل عتنكي نوفمبر كله رتو لابد يكون يصدق حيل عتنكي مده حتى لقى شو جو سديت بلود يتطبيق تمن إيشو مركلوب بدلو معلومنا نكون إسا كنت بالو بقول كنت نيل إيشو marka laga sii dhigo ma in maalin shaqana ah 2200 isho marka saacada loo bedelaa ahna ma saacada shaqana ah 1776 saacadood ayaan Yusuf wada shaqeynaynay mudada dheer aan Yusuf wada shaqeynaynay Yusuf waa nin dhalinyaro afkaaban adin gaaban cibaadada ku fiican shaqo ku fiican hadda wax laga yaabo saacadaha 19:10 habeenimo isagoo gurigiisa joogay inaan wada hadlaynay wada shaqeynaynay Yusuf waa nin dhalinyarada nin qiimo badan حول كره أنا وده شغلي هبنا وده شقين اللي يوسف مركز شخصي دي سنين تابو صاحبه يوسف وح هرمود كه وزارة حمامه ليش شغالة لو بقولي دوري تدباتن دوري ستة شغالة ودالي رأو بدن وزارة ووزارة التكنولوجيا دي سجارة سنين تسيد إرقي ذكر ده درس نيسان ووزارة إنتو بدن لا يتعي إندور أما دالي رأو ودالي رأو بدن wad aragtano wax ka muuqatay in wasiirkeedu dhalinyaro yahay labadooda agaasimaha hadda isbedelay dhalinyaro yihiin agaasimaha cusub soo dhawow wasaarad qaranka xilka lagu yimid ku soo dhawow waxaad u haysaa xil aad u weyn qaranka waxaad ku soo dhawataa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada oo ah wasaaradda qaranka uga mas'uulka ahayd tiknoolajiyada gabagabadii waxa halkaas xilka kula wareegay agaasimaha cusub iyadoona shaadasho sharaf lagu siimaa muuse agaasimihii hore wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland